shirkan looga hadlayo yareynta saboolnimada nuglaanta bulshada iyo sidoo kale ka hortagga aafooyinka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socota maamul goboleedyada xubnaha ka dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir inta uu socda aqoon isweydaarsigan waxaa looga doodi doonaa sida ugu habboon ee lagu yareyn karo shaqayrida haysata bulshada Soomaaliyeed xilligan laga soo baxay abaaraha iyo sidii xal waara looga gaari lahaa aafooyinka dabiiciga Muhammad Musa Ali oo ka mid ah hay'adda Save the Children ayaa sheegay in tababarkan uu muhiimad gaar ah u leeyahay dadka ka qayb galaya loona baahan yahay bulshada inay kula laabtaan waxa halkan ay ka qaadaan tababarkan aan maanta isugu nimo oo kiin la isugu yeeray waa social protection ama cayminta bulshada oo ka mid ah waxyaalaha shaqada wasaaraddu ay mandate u leedahay tababarku shaqo mashruucan saddexdiisan labadii sano ugu soo socday uu socday waxay ka mid tahay tababarkan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu xoojinayo systemiska dawladda shan maalmood buu soconaya maanta maanta wuxuu kala ka bilaabmayaa Galmudug isla maantan in wada hadleeno Puntland insha Allah next week ba laga bilaabaya waa effortiga dawladda awoodeeda lagu dhisaayo dhinaca social protection ka social protection waxan kulligiin waa fahamsantiin baan u malaynayaa tababar badan oo ka horeeyay baa jira oo kan maaha way socon doonaanin waxa jira tababar kale oo advanced oo kan insha Allah ta'ala ku xigaaya waxaan jecelahay ka soo qayb galayaasha inay ka faa'iideystaan muxtar abdii isticmaal door baahinta qaranka muqdisho